دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو قدوميها حسبك معارض كاه وضني ايا اوهم بليي شعب كرهير سومالي لان يقودهان امضى اسلامك مناسبة دا عيد دا او قيدة دكتور عرو وحاوسيدو كليدتك سوماليين يقودهان وضما دا عالمك وقالو قبليي انو قد القاضو حنون كالدلاقة اه كورونا فيروس وحا سفر حضلي نقول لماضي صون تيني سوسو مني بشي رمضان بركي سنيد waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu soo keenay naga aqbalo waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu salaadeeni iyo ducadeeni iyo baryadeeni iyo saaliha amaal wixii aan soo sameeynay in ilaahay naga aqbalo in ilaahay dambi dhaafi nasiyo in ilaahay tilqadiina waafajiyo waxaan munaasabada kula wadaagayaa hambalyada ciid al fitriga dhamaan shucuubta islaamka meel kasta joogan waxaan si gaar ah ula sii wadaagayaa shacabiga reer Soomaaliland meel kasta joogan iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla meel kasta joogaan waxa Ilaahay ka baryayaa inuu inaga dulqaado oo inaga bogsiiyo oo inaga kor qaado aafada coronavirus Ilaahay baan ka baryaynaa Ilaahay baa awood leh inuu awoodiisa inaga baajiyo laa xawla walaa quwwata illaa billaahi al-aliyyi al-caziim kullu aam wa antum bikhayr sanadkan sanadkiisa ku gaadha barwaaqo nabadgelyo Liban Cismaan Cali Television Kariyal Hargeysa.